عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون سيعلمون هذا هذا أزواجا نومكم سباتا وان ده سبعنا وانا دريرنا مركز سبع سبع حالة دنا دو بدن تهاي أو هبين كي كأهان وقتي حال وقتي بان سبعنا مالين كينا مالين وقتي بان سبعنا ياتنا كذابا كل شيء أحصيناه كتابا وحن قصوا قلنا هيدا وديال هل كان أو أهتول ذا جميع عص أو كتر سن دق مدر راسو أو قبل كفدير ديان كصو مال ذا وحن هل كان كورا استي معلن ك هل كان كل جا عرورت أو كل جا قران ك يصيد أو كلي قاب آخرين توضا هنان كنا يا أحمد دوني ذا مسلم ك أي سو استعمال جرتو يسو جرينا وحن قران كل غبرنا يا لوحة oo ah geed la qoray kaas oo inta badan caruurta ku aflaxaan halka meelaha magaalooyinka inta badan laga isticmaalo buugaag buugaagta soo inta badanna culimada qayb kamid ah ay ka deeriyaan sababtuna lagu sheegay in buugu uu dilaaco uu gogo isla markaana quraanka halka uu la yaac ka soo gaaro hanaankan oo ahmed soo jireenayay inta badan ardayda quraanka ku bartaan waxa uu yahay mid inta badan ay ardayda ku aflaxaan haj faarax baan ahay waxaan kamid ahay macnaha macallimiinta dugsigan wax ka dhigta sheekhina wuu joogaa sheekh maxamed sheekh maxamed farxiye marka dugsigan quraanka lagu barta iyo culuum kale oo ay ka mid yihiin yaani shariicada islaamka sida een fiqhi oo kale aqaaidki waxay maartay ardaydani quraankana way bartaan culuumta kalena waa lagu dhex jiraa oo hadda iyaguna waa bilow marka de qaabkan hadda aad arkaysaa loo dhigaa oo quraanka looxana waan ku dhignaa qaybta mushafka macnaha ka qaadan kartana mushafkan ka siinaa iyo kitaabka marka saas weeye waxbarashadu noocaas u socotaa haddana de way iska bilow oo waxa weeye muddadu way iska koobnayd macaa hadda 10 bilood meelahaas bay socotaa horan qaabka xifdinta quraanka kale horan qaabka u socotaa qalin jibinta qofka raba quraanka inuu barto 104 muddo intee la'eg buu ku bartaa kulli hadda macnaha arintan hadda saan ku sheegay 10 bilood meelahaas bay socotaa waana ku dhex jiraa waan rajaynaynaa inay ka qalin jibiyaan oo quraanka ay dhamaan intay ku bartaan adugu ama laba sano ama maaratay saddex sano ugu yara ugu badnaan sida aan isleenahay rajaynayno haddii ay laba sano noogu suurta gasho waan rajaynaynaa haddii ay ka badatona waan arkaynaa haddii la yidhaahdo qaabka aan u wadnaana waa noocan oo looxana waan ku dhigaynaa ilmihii ka qaadan kara ee mushafkan mushafkan ka siinaynaa insha allahu tacaala siyaad harsare telefishinka cba degmada raaso ee gobolka afdheer ee deegaanka soomaalida ku soo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda telesom kuugu samaysay adeegyada internetka qiimo dhimista maalinlaha ay ku samaysay shirkadda telesom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bad data ah qiimo dhimista toddobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah qiimo dhimista ballaadhan ee billaha ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah ku shubo $10 oo hel 50 GB oo data ah ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah garaac dollar xidig 885 ama shilinka xidig 225 ka faa'iideyso qiimo dhimista ballaadhan ee ku samaysay shirkadda telesom tayawa telesom